madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka halkan oo xarunta golaha baarlamaanka Soomaaliland labada gole ee guurtida iyo wakiilada Soomaaliland uga jeediyay qodobad sanadeed ee dastuuriga ahayd madaxweynaha ayaa waxa ku heerinayay golahiisa wasiirada saraakiisha sarsare ciidamada qaranka Soomaaliland waxaanu halkaasi uga jeediyay qodobad dhinacyo badan taabanaysa oo ka hadlaysay amniga dhaqaalaha siyaasadda arrimaha dibadda xaaladda guud ee dalka doorashooyinka waxaana madaxweynaha hadalladiisa ka mid ahaa dalka ka dhacay Ukraine iyo Ruushku wuxuu saameeyay adduunka oo dhan dhaqaalihiisa qaamadida adduunka lagu cunay daqiiqda 130 ayaa labaad soo saari jireen saliidan cuntada lagu daray inta in ka badan bay adduunka oo dhan u diri jireen iyo waxyaalo kale oo badan birtu ka mid tahay maanta adduunka waxaa laga baqayaa oo dal waliba ka baqayaa inay dhacdo baahi cuntada daruuriga ah inuu adduunka ku yaraado iyo dal walba waxaynu ognahay in aynu wax yar beeranno warshado aynaan lahayn halkaana haddaynu hadda dadka reer Soomaaliland dowlad iyo shacbiba iyo qurbajoog iyo qulqulajoogba waxa inagu soo fool leh hawl culus oo ah inaan u wada guntano sidii loo maarayn lahaa dhaqaalaheennu markaynu ka hadalla hadda halku maraayo iyo saynu nahay iyadoo adduunka dhibaatadaas ka jirto mudanayaal iyo mar weyn labadii sane aynu soo dhaafay qaranku waxaa soo food saartay hoos u dhac dhaqaale iyo wax soo saar taasaynu kala sidayn caalamka oo dhan taasi oo sababtay oo sababay cudurka la yidhaahdo COVID-19 dhibaatadaas dhaqaale ee caalamka ka dhacday inagana ina saameysa ilaa xad inkasta oo aynu la qabnay adduunka haddana waxay Soomaaliland qayb ahaan kaga badbaaday siyaasadda xukuumaddu u dhigtay sida loo maaraynayo dhibaatooyinka jiray dhinaca waxbarashada waxaa sanadka tegay la dhisay 7,000 dugsi oo cusub waxaa la dayactiray 24 dugsi oo hore waxaa deeq waxbarasho dalka dibaddiisa ah loo diray 407 arday waxaa waajib laga dhigay oo sharci lagaga dhigay in 110 ardayda jaamacadaha dowladda ay bilaash noqdaan oo dan yartu ay ku dhigan karto si ay fursad ugu helaan dadka aan waalidkoodu kori karin inay carruurta tacliinta ka bixiyaan dowladdu iyadoo dhiirigelinaysa geesinimada iyo nafqurida ciidanka qalabka sida waxa ay kordhisay ciidanka qalab sida mushaharkooda 300% bajka maanta sanadkan soo socda waxaa kaloo xukuumaddu kordhisay guud ahaan miisaaniyadda sanadda iyo sahayda ciidanka qalabka sida waxaan ognahay in ay tahay korodh yar marka loo eego waajibaadka baaxadda leh ee qaranka u hayaan balse waa naga hayn ee ma aha hakrasho iyadoo tixgelinaysa duruufaha dalkeenna iyo qiimaha quuta daruuriga adduunka ka qaaliyoobay ee korna usii kacaya waxay dhintay cashuurta quuta daruuriga 110 ayay hoos dhugtay si aynu u helno ugu yaraan inagu intay aynu badbaadin karin dadkeenna si loo jabiyo qiimahooda dhibaatadii iyo dabkii suuqa waaheen dhibaatadii ka dhacay suuqa waaheen ilaahay waa inoo sahlay dadna kama dhiman adduunyo gubatay adduunyona waa la helaa laakiin waxa soo baxday qodobkii markaa sheegayay ee la soo gaadhay suuqa waaheen dadkii wax ku noqday tirada guud waxay noqon 3,600 ganacsade intaas diiwaan gelisay markii in badan gudaha raadisay tirada inta wax ka gudbay intaasi noqotay oo cid loo baray kow ganacsade intaa leeg oo tiro aadan mararka qaarkood dhib kasta oo ka jira dalka iyo culays kasta oo kusoo saaran waxaa ku farax gelinaya oo ku niyad gelinaya iimaan qabka iyo duwanaaga shacabka Soomaaliland kuwa weli baahan ee taagta daran ka ugu yar wuxuu ahaa muwaadinka iimaanka ilaahaysi ka ugu badanna wuxuu yeeshay 400,000 iyo 800 intii intaa u dhaxaysay guddida ilaahay ka abaalmariye dadaal badan bay sameeyeen waxaa soo urursay lacag ku dhow
أما واحد يركب بدن أفرج له تلمية كوبية طبعاً واحد نقعد وزارة مع مريض أو بنك أدو كبو ده قو حمر إم بدن دي دنيا كوه حلمي واحد كوري كذي واحد دورد واحد بحسين لعب كله صلح مريا إلى أم كروا سعوته هيا دورد ومشاهدود أنت بدر سكترة أما شيال كوه سكترة مشاهد ده كبتها قدي قدر أستاذ شري قدم بي كان أصدق واحد بلغ قاضي هبين كي هالك أيك قاضي ستيد مليون إلا شنبان مليون من كسوحرية أنت كلام اللي بسوي مر علي تعرع مر شباش تلفزيون كابل شو مكالمة حرقيسة ذهب شيل والله كان قاضي يسبدل كتكنولوجيا دا كونا فضوضينا يهنان كار لعق دوري كرتو وحو حتى كوسو كردية إن مر كار لعق دريس أتكو بحين كرتو كار كايغا بانجيغا لمان حرمها ذهب شيل قارة ديرو أبكى الذهب شيء وأتكلسوا تجي كرتو بلاي ستور يا أب ستور أياكو سهل يا إيميل كستو أتشوكتو أطلعها صفدو دوكا تري كرتو سيدوكا الويب سايت كالذهب شيل أيا صفدو لعقو كرد حدري كرتا غوب كستا يا غور كستا لعق كستا أو أدرتو وحوقف كاد لعقتا ودرتا سيكما غدو دوكو هيليا أديك إي ذهب موبيل كيسا كعانتا وحلوغو شوبي كرا كون كيسا بانكي كالذهب شيل أما بوحوكا قادن كرا دما برلامها الذهب شيل دوني تتعلى ديدا ذهب شيل حول فضيديها جمالية ديت هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سوماليلاند